بسم الله. السلام عليكم حلواناتي دكتور شرف طلعت سلاك بعدي الله وصلك بعدي حاول كفر احسن على ما انت وريس وبرلمان كلمه وحي ان دليل اي ما انت برلمان كي ودني فهمي وهي ادي ان شيغا اي بلا جيدد اها حتى او حلواناتي يو اي دن اي اركين وي حتى دريمين وحي ان شيغا اي وخ جرا هاي وي ما انت ودا فكري انت بدل انت كو مات هو كفر احسن على ما كو talabaad sidoo kale waxa uu ku faraxsanahay daraad joog kal fadhiga kan korayay sabtiga waxa arkay gudiga joogtada ahaa oo doodaayo oo leh waxaas shacabka Soomaaliyeed dhanuma wallahi waa ku faraxsanahay oo ayaga inay wadaniyiin noqdeen ee dareemeen inay wadaniyiin oo wadaniyiin oo shacabka Soomaaliyeed matalaan oo dibkood inay ka hadlaan xaq u leeyihiin ayaga waa ku faraxsanahay oo dareemayaan in mas-uuliyaddu ay tahay inay si sax ah binina ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dad waa ayada oo faraxsan fantaas ka badi waxaan rabaa ajendaha maanta oo ahaa hay'adii aan sheegay oo tirada badnaa hay'adahaas horta waxa hadda ugu badan oo la isku hayo waxa waa lacag looma hayo lacag inaan loo haynin waa loo ogyahay laakiin lacagta sida loogu raadinayo maba aha sida saxda ah oo aan miisaaniyadda ku jirtay waxa loogu raadinayo waxa waa sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa DVC gaal canshuur ah oo kale horta waddankan ma baarlamaanka sharciga dejiyo mise wasiiraha seexanayo sharciga soo saaraa subax markuu soo kaco taliye ciidana habeenka seexaa subaxii uu soo kacaa sharciga soo saaraa xildhibaanadu waxay qabtaa baarlamaanka shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mise qof kasta wixii ayada rabtay guriga ay leedahay waaye way soo fikiray wixii soo fikirtay soo sheegay haddii lacag shuur ay DVC horta waa in sharci la keenaa baarlamaanka la keenaa xildhibaanada shacabku matalo ogolaadaan madaxweynuhu saxiixo faafin rasmi ah lagu soo saaray kabacdi wax lacag shuura midda kale yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3 milyan oo gobolka banaadir degan ee dowladda federaalka labada control dowladda ka ah inay tiraa waa canshuura weligiis wasiirku suuqa bakaaraha ma tagay kan xamarweyne ma tagay suuqa xoolaha ma tagay ceelasha biyaha ma tagay ma tagay suuqa madiina ma tagay kaaraad ma tagay suuq bacaad ma tagay siinaa ma tagay ma yaqaanaa noloshii xaaladda ku jirto marka EVC la canshuuraayo wadamada ugu soo qaatay for example-ka lacag kaashayay dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ahay isticmaalaan waxa la canshuuro EVC gaar waxa waa dadka u gaarto lacagta oo EVC isticmaalaya ma ahana noloshooda dhala dadka waxay ku xiran tahay EVC-ga nin gaar gacan riixayo oo $3 soo qaatay markii la dhaho markaa naag ku tuurto 10 senti ka go'eyso markaa bari soo gaadatana 10 ka go'eyso markaa caloole gaadatana 10 ka go'eyso maxaa la harayo waa inuu dhinto oo liskoor yimaado midda kale salaam bargi iyo shirkadaha loo yeeraayo lacagta malaha lacagta shacabka soomaaliyeed kale qof kastana inta tagto ee boqolkeeda dollar ka soo baxsay waxay ku qasban tahay inay $2 ku gadato $98 loo celiyo haddii waddanka maraykanka uu yahay lacagtaas sarifka oo dollarka helayo iyo fiisiga waa canshuur karaa sax waay oo la helayo konton 20-30 hal ilaa wixkeen waa canshuur karaa EVC-ga laakiin ayadoo lacag kaasha leedo EVC yaa canshuur ah waa riyo dadkan soomaaliyeed kuwa kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beenta loo soo karaa waxaan si gooni u la hadlaa xildhibaanada 61-da oo aan waan ka mid tahay gobolka banaadir dadka degan isla haysiiyo xildhibaanimo waxa u tihiin in shacabkan maalin ilaahay keenu loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sabdareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin eeladii madaxweynaha isku reernahay ra-iisul wasaaraha asaaxiibna war waxaas maaha wixii nool soo doona waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo ilaahay aa ka cabsootiin maaliyadda waddanka xeer waxay maray wasaaradda maaliyadda $20 tasdiiqi qaadi jiray xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan ee labaatan wasaaradda loo diraayo konton ay jeebkooda gashaayaan waa faraxsan yihiin mool wax dhibaato ka jiro masaakiina maalinta subax inta baxday dhar yaa u dhaqaa islaan dhahayso aa subaxii $2-$3 soo helay $3 la canshuura salaam baggi iyo hormuud iyo shalay waa looga waa la xiray waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey hadda waa tu kale labaad duulaag cusub waay oo kale duulaagkaas cusub dadka soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin shacabka gobolka banaadir oo masaakiinta oo 3 milyana ciday doona soomaaliya ka ahaadaane waxaas loo soo fakarayo oo lacagaha looga qaadayo wax laga dhaafo waa dad wadaniyad ah oo soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka soomaaliya isugu mid yihiin dowladnimada jecel waa dad masaakiin oo diinta jecel laba waxaa loo soo qaataa shaati
mar waxaa loogu soo buuqsaday calanka soomaaliya iyo fidiction falaaroodle markay maqlaan waxaad rooxaya mar waxaa loo soo qaadaa mid towxiid ku buuqsaya laa ilaha ila allah lagu soo qoraa waxaasoo dhan waa shaaro isbaaro loo sameysto oo maalinba mid markay fahmaanay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto war ilaahay intaa ka